مرشح دكتور محمود يوسف علمي وأترتمي قولها وكيلة إيه سومالي لان أيا سعدال إن دين دينا كماري ديغانة دي كل دوان إيه كميت كين أبار سو بولدي دا بيدان قروح حرشين دبيل إيه ودما كايل مرشح أيا ديغانة دا سي كل ما قوني قوني كل غادين إيه ددوينها ديغا مادام أي وقت دورشدو أي مدير كارين ديغانة دا مرشح مري أيا دمان توشيغي إن مالين كوبيو سودن كمي أي عدكو دا سين دونان مرشحة إسلامركاسينا وكومتالي دونو غلاها وكيلة دا إيه سومالي لان وغهورين وحال كاسي كهالي قار كمي دا أضياشي سفر كاكوهن لي مرشحة هل كان عنو إيبا كو سوغان نحي بواه ديگان كي بلادا إيو دمكاهيل إلهي ونانوات كياني ساكا وحنو كاسو شربادنا إيهر جيسا وحنو سومرنا دول فرابدان أبارسو bolidiidhi in xareed dabola iyo beel reesacad iyo dhul badan oo kale imkana caa waxaan ku soo heenay wadama kaahil insha Allah caa waxaan u heenaa wadama kaahil oo isku arkayna dadka jooga iyo dadka oraha ku jiray iyo gudiyadii aan ku kulmayna waxaan salaada subax hadana ka jarbaadi doonaa meen wadama kaahil anagoo aan babix doona in ogadi dabaylkii iyo wixii ka sheeyay ilaa xarshin baa laga yaabaa inaan ogaanado ilaa yiraado insha Allah safar wanaagsan walaal fiican baan soo si fiican baan u dhacnay meel kasto aan marnay dad cid kasto aan la kulanayba waxa ahaayeen dad diyaar u ah ee doorashada ee nambarada xafidsan calaamadaha xafidsan oo si guud iyo si gaar ah nin waliba u hayo wixii jira geestooda iyaguna halkaasii waxaa ka hadlay dadweynaha deegaanada uu maray murashaxu waxayna ay balan qaadeen in codkooda maalinta doorashada ay ugu guri doonaan murashax dr maxamuud yuusuf mar hore inuu wada hadalaan maleynaya dhammaanteen codkana hore aan idiinsteyna maanta idinma siinayno waxa weeyaan markaa idinkula inaad calaamadihii noo keenteen baan ka sugeynay maanta maantana waad noo keenteen asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ballantii inoo taallay baynu maantana aynu sii siyaadinayn maantana dee waad mahadsantihiin wixii aanu isdhiina anagu wax ka noqday iyo wax meel geeyeyna ma lihin bismillaahi raxmaani raxiim waxaan soo dhawaynaynaa digtoorka maanta noo yimiday ee sharafta leh codka reer dabalweyne waxaan diyaar u nahay caruurta haweenka ragga waxaan diyaar u nahay digtoorka inaan codkayga siino diyaar baan u nahay waan soo dhawaynaynaa gebagebadii waxaa isna halkaasi ka hadlay murashaxa oo si aada ugu mahadceliyey dadweynihii tirada badnaa ee ku soo dhaweeyey deegaanada marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin deegaankan quruxda badan aad iyo sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen runtii waqtigan taagannahay waa kama dambaystii waxaanu socono waa laga wada dheregsan yahay 11 cishaa ka hadhay doorashadii doorashadan waan garanaynaa runtii cidda doorka weyn ku leh waa dumar iyo dhalinyaro dumar iyo dhalinyaro waxa doorka weyn ku leh xilliga iyagaan inay is abaabulaan runtii haddii ilaahay dhaaho iyagaana wax soo saari karaya xaqiiqatan yaa xilliga inaan aad iyo aad maalinta aan codaynayno kolley dee dhibaato way dhici oo de khalqibaa isugu imanaya meeshaas in loo samro ayaa muhiima waa maalin keliyaata maalintaasaan ama de guushka ama de gun ku noqonaynaa ama goob ku noqonaynaa waa maalintaasoo keliyaata xilliga maalin dagaalka in loo samro ayaa muhiima dhibaato wayna gaari doontaa laakiin kolley in loo dulqaato loo samro ayaa muhiima aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin soo dhaweysta id maxamed xasan horyaal tv hargeysa